isbedelada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo lagu jiro labadii usbuuc ee ugu horeeyay. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga oo marka aad dhaxmarto dadka ku arkaysa ay ka mid yihiin dadka ka soo baxay jeelasha. Telefishinka Hornkeeber waxa uu suura gashay inuu la kulmo qaar ka mid ah aqoonyahanada ka soo baxay xabsiyada ee haatan laydha ku qaadanayay xorriyadda magaalada Jigjiga. Waxay nala wadaagi doonaan qaar ka mid ah ama waxyaabo ka mid ah tacadiyadii ay kula kulmeen jeel ogaadeen oo ah jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga. Halkan ayay ugula sugan yihiin, waxaana ka bilaabi doonaa koonaha. Ani magacayga waxaa la dhahaa Cabdikhadir Cabdullaahi Cabdi. Ilaahay baa mahadaalamaanteen, macnaha aan leedha qabo ku qaadanayo anigoo muddo 4 sano ah ku xilnaa xabsiga jeel ogaadeen. Dhibaatooyin fara badan liigu soo mariyey. Dhibaatooyinkii liigu soo mariyey haddaan qaar ka mid ah aan sheego, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu daraa in qol yar oo suuli ah oo hoosiisa suuli yahay istaagan aadan istaagi karin, taagnida fadhina aan jirin, oo yaa Allah ugu taagnaanaysa in macnaha aan ku jiray muddo 4 bilood ah aniga shaqsiyan keliya. Muddadaas oo aanan qorax aanan arag, sidoo kale xilligaa muddada iyadaa wax biyo nadiifa maana cabi jirin. Waxaan cabi jirnay muddada 6 bilood ahaa biyaha gidibka, biyaha gidibka la dhaho oo aad u wasakhsan run ahaantii. Muddadaas oo aad afka noo dildilaacay, dhibaato fara badan ayna soo gaadhay. Maxaa lagu sababay xargaagii hore? Xargaagii hore waxaa lii sababay oo liigu yiri waxaa taageertay dadkii isbedel doonka ahaa. Okay, in horaan ugu soconayaa dhammaan aqoonyahanada meesha ugu la sugan, walaalada magacaaga ku bilaabaya. Magacaygu waa Injineer Maxamed Mukhtar. Intaan meesha ku jirnay waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan wayna soo mareen. Maanta alxamdulillah hawadan ka cabina magaalada Jigjiga. Dhibaatooyinka waxyaabaha ka xasuusto haddii aan idin sheego ama waxyaabaha aanan aad iloobin waxa weeyaan annagoo muddo 15 maalmood taagnayn oo fadhi iyo jiif na loo diiday, taagni keliya ah cagaha ayna barareen in ay niman mas-uuliyiin noo yimaadiin oo halkaa nagu jeesjeesaan oo ay dhahaan oo nimankii wali way taagan yihiine idinkaaba ka shaqaystay maxaa loo jijibin waayey, maxaa loo jijifin waayey, wax jiifa maana arkaba. Dhibaatooyin badan aad wayna soo mareen oo meesha inta aan ku jirnay hadda isbeddel ayaa yimiday. Isbeddelkaas waxaan leenahay wixii hore wax ka qaado dibna ayna u dhicin arrimihii hore u dhici jiray. Cadaaladda iyo sinaantan ha laga shaqeeyaan leenahay. Waxaa kale oo cadaalad darrada meelaha aan anigu aad koo yaabay aan kabidka ahayd in adiga oo xabsiga lagu wado in lagu murmo oo madaxdi ay ku balanto waxa inta saneed ugu xidhi lahaa 15 sano oga dhig, 2 sano oga dhig, 9 sano oga dhig, 20 sano oga dhig, aakharaan kugu shubaynaa. Ereyada iga soo hadhay waxa weeyaan iga soo hadhi lahaa aakharaan kugu shubaynaa iyo ma isa saxdid iyo waxba nama dabamarin kartid iyo wax luqad gaar ah oo meesha ka jirta oo anigu mataqaantahay aan aad mataqaantahay uga tacjabay. Waxaa kaleeta in isfeeder la dhaho anaga dhexdanadi oo ilkaas ka daadino oo mataqaantahay ruuxi wax feeri waayo qumaat wax feeri waayo asagana balaq lagaga siiyo loo dadka madumaad u daayisay oo aan la isu turi karin oo anaga dhexdana la isku fikaan socdo. Dhibaatooyinkan soo arkay waxaa ka mid ah hadda xabsiga anigu hadda masaajid laga dhigaa layiri waxaan aaminsanahay guryaha ku yaala waxay dhan yihiin 100 guri. Masaajid hadda laga dhagayay xitaa ugu yeelan karaa inuu guryahan isticmaalo oo guryahan mataqaantaa laga faa'iideysto. Sababta loo leeyahay in la dumiyo laftirkeeda waxaan u arkaa dad badan oo ku duugan inay jiraan xabsiga dhexdiisa oo lagu uu saxbaal ka jira xabsiga. Saa darteed in la baadho iyo xabsiga u baahan yahay meesha uu ku yaallo, meesha laga duminayo. Waxaan halkan ku soo koobi karaa maaha wixii jeelka ka dhacay. Isbeddelkii aan u xiranay inuu ka dhaca deegaanka alxamdulillah maanta waa uu dhacay. Halkan aan taaganahay nacawdan iyo banaanjoogga iyo xornimadu macaanka ilaada anaga maanta garanayn. Waxaa matalan waxyaabaha tacadiga ugu badan ee deegaanka dhaca waxaa ka mid ah ruux dhibana ah oo lagu xukumay sanad oo gadaal qalin laga darahayo. Sanad baa 2 sano la xukumay eber baa lagu daray 20 sano ka dhiganta. Sanad baa la xukumay eber baa lagu daray 10 sano ka dhiganta. Marka ayaa bedelay qalinka ku daray? Waxa bedelay waa booliski loo geeyay warqadaas ee jeelka geynayay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay cadaaladda noocaas oo inuu aas basically waa in reforms lagu sameeyo judiciary justice system-ka deegaanka jira awalan waa in lagu sameeyo. Saasan qaba waxaana loo geystay jirdil maskaxeed ya waxaan soo koobi kara ma ah marka ugu horeysay meesha lagu geliyo budka kugu bilowda iyo caqabada kugu bilaabata iyo biyaha kugu bilowda iyo bacda kugu bilaabata ayaan 4 sano u dambeeyay. Marka laga reebo intii ugu dambeysay commission-ka cusub hadda la keenay ayaan ku soo jirnay qabowgii la soo dhaafay hadda hidaar maskaram ilaa hidaar qol cidla ah oo 8-aad ah ayaan jifo biyo liigu shubayay. Waan adkaysanaynay winyu waxaan ogeyn one day in isbeddel uu imaanayo. Inaan ka daba tagna halkan uma soo taagnin laakiin dhibaatadii dadka gaadhay
annagu waan noolnahay dad badan baa waxa weeye dadkay jeclaayeen laa habeenna annagoo nabad ku seexanin baan garanayaa saddexdii sano ee u dambeysay baa madaxa la isku gelinayay dad aan technically garanayn in torture-ka ayaa kula soo bixi fustooyin biyaha lagu dhaamini ninkeygan inta leeg ba inta la qabto la furriyo madaxa loo gelinay they don't know how seconds-ka iyo minutes-ka aan anigu ma neefan qaba garan mayaan two times baan kooma galay liimada weynin sankii afkan dhig ka keenay ragaana hawanu adkaysanayay ya hooyaa idhashay waxay ku sugnayd ilaahay unbaa ogaa caafimaad darrada la soo jeeday ilaahay wuu dhintay baa liilmana la arkaynin tacsi baa la ii dhigay aniga waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay waxaanan weligay ilaa weynayn gabaraanan magacayga garanaynin magaceeda aanan garanaynin oo meel laygu ciqaabayay meel ku dhow ka qeelhiisay olahid walaalo lambar sideed waxa la yidhahdaa la isku xiraya labadooda suxul baa la isku keenayaa xabadkaasa lagu istaajinayaa sida aniga la ii gelayaa gabadha loo gelaya alla walaalo naasaha iga qaad sibirka ilahayd sibir qabood toddoba saacu habeennimay ahayd gabadha magaceeda ma garanayo laakiin mirdhama ilaahu aad iyo aad u daawad wala mahadsan yihiin waxaa ismaaciil